xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa qaar ka mid ah ka soo horjeedaan qadiyada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Shacabka ayaana codadkii ugu badnaa ku doortay oo waxa ay u wakiisheen inay ku metelaan mabduucooda Soomaalilandnimada. iyadoo ay sidaa tahay Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuuna ayaa haya waddo aan ahayn tii lagu doortay oo ka duwan. waxaana iskaga khaldan mucaaradada iyo qarannimada jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ilaalinteeda. qorshayaasha diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah horumarka iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah loo baahan yahay inay u midoobaan mucaaradka iyo muxaafidku. xildhibaan Barkhad Batuun oo codadkii ugu badnaa kaga soo baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah isagu shacabkii wakiishay ka dhan ah. sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doortay gobolka galbeedka Soomaaliland ku yaala ee Awdalla ayaa la mabda'a. xildhibaankan kale ee lagu magacaabo Barkhad Batuun waxana ay si wada jir uga soo horjeedeen qadiyada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo la safan. maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale qorshayaal looga soo horjeedo deganaanshaha iyo nabadgelyada gobolka Sool ee bariga Soomaaliland. Mustafa Khayraye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ay ku wada jiraan ayaa bartiisa Facebook arrintaasi kaga faallooday waxana uu yidhi xildhibaanada Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuun waxa iskaga khaldan qarannimada Soomaaliland iyo mucaaradnimada. weedho u muuqday in Soomaaliland looga soo diraayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland xaruntiisa garoowe ayay warbaahinta u mariyeen labadan xildhibaan ee Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuun. kuwaasi oo ku aadanaa dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada sida weyn u haystay ee gobolka Sool. arrintani oo ay hannaan diblomaasiyadeed ku soo habeeyeen gacmo ka soo horjeeda nabadgelyada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo xildhibaanada la mabda'a ah ayaana waqtigan xaadirka ah iskaga khaldan tahay qadiyada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mucaaradada xukuumadda iminka talada haysa ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Biixi. waxaana aad loo hadalhayaa labadan xildhibaan ee ay shacabku wakiisheen ee ku dhex milmay qorshaha looga soo horjeedo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.